kumishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabay isla markaasina u kala direen gaadiidkeygu markaasii ka qayb qaadinayay wacyigelinta kaasi oo shacabka ugu baaqayay inay qaataan kaarka codeynta si ay markaasii uga qayb qaataan doorashooyinka dalka ka dhacaya kumishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland goobta ay ku shaacinayeen inay kala direen gaadiidkii wacyigelinta ka qayb qaadinayay waxa halkaasii goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxana goobtaasi oo laga hadlay hadalo kala duwan laga soo jeeday waxa goobtaasi hadaladii laga yiriina ay u dhaceen sida tan sheegina dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo degmada Booramaba inay bilaabantay wacyigelintii kaar qaadashada gobolka Awdal marka dadweynaha ayaga waxaan ku waaninaynaa oo waliba waajib ku ah inuu qof walba uu qaato kaarkiisi oo ku codayn lahaa qofkaanan kaarkiisa qaadan cod ma helayo oo ciduu doonayay uma codayn karay tan waa qaybtii labaad oo ah qaybtii mikrofoonada ama baabuurta ay la wareegayeen caasimada iyo meelaha kale ay ka dhici doonto kaar qaybintu marka maanta waxay noo bilaabmay hadii ilaahay ka dhigo oo degmada Boorama ka bilaabmi doona wacyigelinta mikrofoonada xaafadaha dhexdeeda lala marayo marka waxaynu bulshada ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta qaybtan markay dhamaato haddana 29ka bisha dib ayaa dadka loo xasuusin doonaa maalintaasi inay tahay maalintii bilowga 7 maalmood hore taas bay socon doontaa haddana kadib waxaa dadka loo sheegi doonaa goobaha gaarka loogu reebi doono oo iyaguna baabuurta ay wareegi doonaan marka way u sheegi doonaan bulshada goobaha loogu talagalay hadhowto inay ku hadho kaar qaybintu marka sida bulshada ha ogaato hana u diyaar garoobaan qof kasta oo gobolkan ka qaatay iska diiwaan geliyay markii hore inuu yimaado si uu kaarkiisa u qaato ay gelinta bilaabantay kaltuun baa tafatirtay sidii howlgalka loo geli lahaa kelmaddu waa mid kaarkiina qaatay wey kelmaddu waa mid waa kaarkiina qaata sida hadhow codaysaan maanta waxaa bilaabanay wajiga labaad waa gelinta kaar qaadashada oo degmadan Boorama iyo guud ahaan gobolka ka bilaabmi doona marka waxaan rajaynaynaa maaha codko keliya reer Awdal ogaadataa codko keliya maaha waa tirada maanta gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu tirada badan lagu xisaabtamayo murashaxa doorashada doonaya ballanqaadku idiin sameynaya wuxuu ka hadhay hadda codkoodi ka rajaynayo maanta waxaan rajaynaynaa kaararkaynu qaadanaa waxay soo jeedi doontaa inaynu kasbanno aan soo jeedino murashaxiinta wax doonaysa ama qofka maaragtay ku guuleysan doona jagada madaxtinimada oo ka dhaman uu maaragtay xisbigiisa ama isaga mar loo soo taagay uu gogol xaari doono marka waxaan rajaynaynaa inaan kaararka qaataan saad koob ugu codaysaan laba u heshaan wixii xaq u lahaydeen marka waxaan rajaynayaa cid walba reer Awdal inay dadaasho kaarka sidii aad bergil u soo diiwaangelisaan aad kaarka uga qaataan hawshiini waxa ka dhiman waa kaar qaadashada maxamed xasan shabbeere somali news magaalada Boorama